kulanti wanaagsan daawada yaal meel kasta joogtaan ba waa mar kale iyo barnaamijkeed ku barteen inuu idinka soo baxo bartamaha toronto magacay waa maxamed dahir xasan waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka iyo talooyinkiina joogtada weli waxaa ka socda caalamka daafihiisa soo dhoweyntii ay dadka soomaalidu u hayeen dowladda cusub ee waddanka soomaaliya iyo madaxweynaha la doortay mudane maxamed cabdulaahi farmaajo meel walba oo caalamka daafihiisana runtii soomaalidu waxaad arkaysaa in ay shirar ku qabanayaan iyo xaflado ay si gaara arrimaha ugu hambalyeynayaan waxaana arrimahaas barbar socda abaaro ba-an oo faraha lagaga gubtay oo dalkii hooyo ku dhuftay dad aada u badan oo soomaaliya ah ayaa la ildaran macruul iyadoo qaramada midoobayba ay sheegeen in ilaa 6 milyan oo qof ay la ildaran yihiin ama qarka u saaran yihiin geeri kaga timaada dhinaca abaaraha iyo macluusha soo food saartay dhowaana xogeyaha guud ee qaramada midoobay waa mudane antonio gutero oo isagu u dhashay waddanka bortugiiska ahna xogeya ku cusub shaqada sekretariga guud ee qaramada midoobay iyo wafdiga hogaaminayga ayaa ka degay magaalada muqdisho iyo baydhabo ee waddanka soomaaliya waxay halkaa kula kulmeen madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo dadka ku howlan daryeelka dadka iyo abaaraha ka jira dalka soomaaliya warbixinna waxay ka dhageysteen madaxweynaha iyo dowladda soomaaliya oo si weyn uga waramay dhibaatooyinku meeshay marayaan iyo baaxadda ay dhibaatadaasi leedahay waxaana uu si weyn uga codsaday caalamka oo idil in ay u gurmadaan islamarkaasna ay ka qayb qaataan kahortagga macaluusha baahday ee idigu ku habsatay waddanka soomaaliya isla docda kale jaalidaha soomaalida ee qurbajoogta ayaa si weyn isu abaabulay iyagoo durbidiiba bilaabay lacago iyo deeqaruurin ay doonayaan in ay ku biiriyaan islamarkaasna uga qayb qaataan magaalada torontona waxaa laga aasaasay guddi aada u ballaaran oo isugu jira culamaauddiin aqoon-yahano waxgarad waayeel iyo dumar doonaya in ay dadkii wax u qabtaan isla docda kale jaalidda soomaalida ayaa ka qayb qaadanaysay arrimaha iyada ah haddaba waxaan leenahay shilinka dhiiba oo ka qayb qaata macluushana ka hortaga isla markaasna si weyn u taageera dalkii iyo dadkii hooyo intaba waa tahay daawadeel haddaan intaa qaybta uga gudubno ummad waliba waxay leedahay dhaqan iyo sugaan iyo degaan eebba u kumanaystay dadka soomaaliduna waxay degaan geeska afrika iyagoo leh dhaqan iyo sugaan luuqad iyo diin aad arkayso inay aada uga duwan tahay dalalka ku xeeran oo dariska la ah gaar ahaan qaaradda afrika haddaba maanta barnaamijka arrimaha ayaan ku eegi doonaa haddii allaha uu dila ogolaado waxaa igala qaybgalaya laba abwaan oo dhallinyaro ah oo soomaaliyeed waa abwaan cabdulaahi sheekh axmed loona yaqaano carafaad iyo abwaan mahad fayte mudanayaal kusoo dhawaada barnaamijka waan dhownahay waadna ku mahadsan tahay aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay maxamed daahir haddii aan ku bilaabo carafaad anagoo idinku mahad celinaya waqtiina qaaliga ah dhowaan waxaad bilaabaysaan barnaamijyo aad doonaysaan inay noqdaan joogto si xiriirina aad dadka ugu soo gudbisaan dhinaca suugaanta iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo luuqadda iyo waxyaabaasna si weyn ugu saabsan bal barnaamijkaas waxa uu yahay waxa aad doonaysaan inaad kusoo gudbisaan noo faahfaahay bismillaahi raxmaan raxiim marka koowaad aada baad u mahadsan tahay maxamed daahir dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo sidaa wanaagsaneed noo qaabasheen waxaa weeye barnaamijka aan doonayno aniga ninka walaalkaya saaxiibkaya inaan meesha ka sii dayno oo uu noqdo mid joogtaa insha allahu tacaala barnaamij dee kolley aan isleenahay dadku wuxuu u noqon doonaa waxtar buu u leeyahay markii aan maskaxda anadii xoogaa soo dhirandhirinay haddana waxaan runaa inaan la wadaagno oan usoo bandhigno siyaabaha aan doonayno inaan wax usoo gudbino ama aan dadka ula qaybsano hadal ahaan iyo ficil ahaanba insha allahu tacaala iyadoo aan aqbali doono oo aan magaranaysahay ogolaan doono in ayagu falcelintooda iyo say barnaamijka u arkaan iyo waxyaabaha ay dhaliilaan iyo waxyaabaha ay u riyaaqaan intuba inay nala wadaagaan aan kusoo dhaweyno waxay noqon doontaa insha allahu tacaala markaan xoogaa isku soo jajabinay wuxuu noqon doonaa macnihii oo culayska saari doonaa dhowr qodob soo nooleynta ilaalinta iyo joogteynta hiddaha iyo dhaqankeeni soo jireenka ahaa oo hadda runtii markii waxyaabo farabadan ama siyaabo fiican farabadan loo eegay meelo farabadan laga soo magaranaysaa laga soo xog ururiyey
inuu magaranaysaa noqday mid daciifay oo hoos usii socda oo magaranaysaa aan koritaan iyo lahayn iyo magaranaysaa iyo sara u kac. Waxaa kale oo asna ka mid noqon doona suugaanta iyo sida ay muhiim ugu tahay dadkeenna, macnihi suugaanta weli waxaan ka hadlaynaa waa soomaaligii, sida ay suugaantu muhiim ugu tahay dadkeenna macnihi, iyo sida ay muhiim innaga inoogu tahay, iyo say dalka ugu tahay, iyo jiritaankeena say uga qayb qaadanaysa suugaantu. Waxaa weeye oo kale oo ku sii xiga oo magaranaysaa intuba dhalay oo ay kasoo faracmeen waa luuqadda ama afka aan innagu leenahay aan ku hadal jiritaankiisa iyo soo nooleyntiisa iyo ilaalintiisa iyo koruqaadkiisa. Waxaa kale oo weeye oo halkan ka bixi doona insha allah saan jecel lahay la dhaqanka bulshada qeybaheeda kala duwan keliya, ilaan hadda meesha waddankeenni aan keliga ku ahayn ma joogno, dadku waa soo wada baxay xaalado duruufo dalkii waxa adartay baa ka dhacay. Marka keliya noqon mayso in waxaan ka hadlayna uu dalkii yahay, waxaan ka hadlaynaa dadka dibadda jooga iyo sida ay macnihii ay bulshada ay la nool yihiin oo la dhaqmi karaan intii ilaahay naga karan siiyey calaashan. Waxaa kale qodobka ugu dambeeya ah arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska markii la hadlo waxyaabo fara badan baa soo dhex gelaya, runtii waana la iska fahmi karaa qof kasta oo maskax leh oo garaad leh waa fahmaya arrimaha qoyska. Marka la leeyahay waa siyaabaha qoysku ku deganaan karo, siyaabaha qoys lagu samaysan karo, siyaabaha qoyska la sameeyey, xididada iyo udbaha loogu taagi karo, siyaabaha ilaalin karta in qoysku burburo oo dumo, dadka khilaafka iyo dhibaatadu soo dhex gashay ama isku dhacu yimaaday siyaabihii ay u xalin lahaayeen, hanaanka korrimaad iyo macnihii ilaalineed iyo magaranaysaa barbaarineed ee ubadkaas haddii ilaahay ubadka la siiyey ay u ilaashan karaan, ay u ahaan karaan ubad tayaysan oo tayo maskaxeed iyo tayo dadnimeed iyo tayo aqooneed iyo tayo dhaqaneed ba leh. Marka insha allahu tacaala waa barnaamij gudaweyn intaasu ma garanaysaa yuu guud ahaan ka kooban yahay, laakiin asagaa sii kala baxbixi doona insha allahu tacaala saan jeclahay weyaan. Waan gartay si weyn baad u garaxday runtii oo baahsan. Mudane abwaan mahad fiite, haddii aan su-aasha adiga ku weydiiyo, ereyga suugaanta waxa suugaan la yidhaahdo hadii jeer dadku waa ku jahwareeraan, ma heesbaa, ma gabaybaa, ma buraanburbaa, bal ereyga suugaan ma dhaqan baa, ma luuqad baa, bal waxa uu ay tahay suugaantu noo faafaay. Bismillah. Horta waa mahadsanta maxamed ahri t v-ga, aada baad u mahadsantihiin inna soo dhaweysteen, aada baan idinku mahadcelinayaa. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa oo aan wax yar hal erey aan ku daro meeshii carafaadaha iyo la dhaqanka bulshada iyo dadku sida kala dhaqmi lahaayeen, ba waxaan fahamsanahay dadka inaan la dhaqanto dhex gashaahi maahan inaad kaagii ka tagto, waa inaad kaagii haysato. Laakiin dadkan la dhaqmaynaa kegii baan ka tago, koodii baan qaatay, la dhaqan maahan. Midda waxaa ku saartay oo suugaanta horta niyo sida arkaysa, horta niman yar baa nahay suugaanta, intaanu ka naqaanaa waa inta aanu jirno, in badanna waanu ka fahansannahay intii loo baahan yahay. Laakiin dadku markay suugaanta maqlaan waxaa laga yaabaa inaad aragto qof ku dhahaya aroos iga hees, waxaan ka wadaa oo iga gabay, waxaa laga yaabaa inaad aragto qof ku dhahaya mataqaanaa qadaan leh kaale iga gabay, macnaha everyway baa lagu dhahaya. Wixiina suugaantiina ma ahan majaajillo iyo qosol ma ahan, waa wax waa luuqad, macnaha dad ma jiro haddaysan luuqad lahayn, luuqadna macnaha ma horumarto haddaysan suugaan lahayn. Marka jiritaanka dhan oo ummaddaaba ku xiran luuqaddii iyo suugaantii, marka wax comedy ahaan ama mataqaana loo isticmaalo qosol wixi ma noqon karayso. Okay, midda kaloo meesha taalla waxay tahay marka laga hadlayo suugaanta ama hadda maasooyinka oo kale, waa wax xitaa diiniyan diintii ku jira. Waxaa jirtay xillinin asxaabihii uu mataqaanaa isagoo masaajidka nebiga uu joogo uu gabay tiriyey, xaalad markaa taganeed uu gabay ka tiriyey, oo nebiga sal slam uu uga soo kacay mimbarkiisii, uu ku fariisiyey, go-isiina uu saaray, weliba uu duceeyey oo uu nebigu dhahayey sal slam, uu dhahayey allahuma ayuudi biruuxi lqudus, ilaahu jibriil ku xooji, ninkaana waa iscaafiyey, annagana waa na caafiyey. Marka dadku ma ahan in suugaanta si kale loo fahmo, suugaantu waa wax diintiina ku dhex jirta, marka qaabka wanaagsan loo isticmaalayo wey, waana wax wanaagsan oo mataqaana dhaqankiina wax u taraysa. Waa si weyn baad u qeexday abwaan carafaad, afka iyo luuqadda maxay kala yihiin, bal maxay yihiin, oo sida uu sheegay abwaan mahad, bal wax yar noo faafa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u daaweyn oo macnihii runtii aan dhihi karo da ahaan iyo maskax ahaan
inta baad biiga weyntaan dhigi karo weeyaan laakiin qofku een ugu yaraan day waxa uu ka fahansan yahay marka inuu een ama soo bandhigay ama dad kale wadaago way qurux badan tahay een hadda af oo kala macni af markaan soo qaadano een sidaan hal abuuradii de waweyna ay hore aan ku arki jiray ay markay sharaxayaan een sidii abwaan gaarriye iyo abdullahi macallin labadaba allah u naxariiste een afku wuxuu matalayaa jiritaanka qofku horta matalayaa jiritaanka een shakhsi ahaan nooca uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo iyo siduu yahay bay matalayaa afku waayo een af waa la baran karaa oo way magaranaysaa way fududdahay inaad af baratid oo aad daraasad ku samaysid oo ilaa heer aad ku gabaydo oo mahmaayo ku curso aad ku gaadhid laakiin ku filansho uu afkaasi kugu filan yahay waxaa u noqon kartaa ay markaad adiga u dhalatay afkaad u dhalatay hooyada iyo aabbaha ay kugu soo barbaariyeen isirka kuu soo ahaa ee soo jireenka ahaa macni even hooyada haddii ay ahayd magaranaysaa haddii hooyada asal ahaan ka soo jeeday hadda soomaaliya markaad joogto kenya oo kale haddii ka soo jeeday ama ay magaranaysaa hooyada ama ay xabashiyad ahayd ama ay oromo ahayd hooyada intii afka muxuu ahaa oy afkii baratay oo aabbaha la soo dhaqantay oo afkii aabbaha kala soo dhaqantay soo baratay kuguma filan karto oo kuma gaadhsiin karto heerkii hooyadaada soomaaliyeed ee saxda ee ka ab soomaaliga soo ahayd ee heerkii ka gaadhsiin lahayd kama gaadhsiinayso weli waxaa laga yaabaa adiga noocaas ay bay-ada noocaasa ku soo barbaaray hadda oo ay iska kaa dhaleen laba qof oo macnihii kala qoomiyada inaadan isku fil adigoo hadda sax ah oo ku dhex dhashay bay-adii aad joogtay waxaa laga yaabaa inayna kugu filaaneen marka muhiimaddu waxa weeye qofka afka uu hooyadii iyo aabbihii iyo awowgii iyo ayeydii iyo dadkii kasii jiray macnihii kasii shisheeyey kasoo gaadhay ku hadalkiisa iyo ilaashankiisa oo ilaashan hayo iyo ku dhaqankiisa iyo horumarintiisa inay tahay asaga soo jiritaankiisa inay matalaysa asaga jiritaankiisa iyo magaranaysaa shakhsiyadiisa waan gartay sidaan la socono abwaan mahad fayte caalamka daafiisa ayaa soomaalidu ku baahday meel walba iyo waddan walbana waad ka arkaysaa dad soomaaliya oo ku dhaqan eebow issoo ruri baan haddii jeer anagu idhaahnaa ama barnaamijka aan ku sheegnaa hase yeeshee waa dad si sahlan ama dhib yar ugu milma dhaqamada kala duwan ama goobaha ay kala joogaan qofka sweden jooga luuqadaas buu la qabsadaa ka carabta jooga luuqadaas buu la qabsadaa dhinac walba waxaad arkaysaa inay yihiin dad si sahlan runtii u dhaqan doorsami kara ama u milmi kara sidee baa looga hortegi karaa maxaad ka oranaysa arrintaa iyada bismillah horta la dhaqanka bulshada bulshada soomaaliyeed meeshan joogtaa dhowr qeybood bay leeyihin waa fara badan yihiin kuwa waa dadkii soo qaxay oo meeshan yimid xilli hore yimid kuwa waa kuwii ku dhashay oo mataqaanaa magaca qaabka daran loo bixiyey anugu ma jecli magacaas kuwa waa dadkan dambe oo gadaal ka yimid oo adigu ayagana magac kaleoo qaab daran loo bixiyey laakiin kulli waa ummad soomaaliyeed si unbaa loo soo kala horreeyey la dhaqanka bulshadu horta qofku waa inaad ugu qof noqoto waa inaad ugu qof noqoto baa wax kasta ka muhiimsan waxaan filayaa soomaalidu waxay leeyihiin dhaqan iyo diin isku dhex jira oo aan iskhilaafin haddii labadaas ay raacaan ummad kasta way la dhaqmi karaan la dhaqanka bulshadu macnaheedu ma ahan inaad kaagay ka tagto oo qof kale miduu leeyahay aad qaadato hadda waxaa laga yaabaa mararka qaarka markaan dhalinyarada waa soconno o kale markaan meel shaah ka cabno koobko kale inuu tuuro aan dhaho maya tuurina walaal waxaa ku riddaa meesha loogu talagalay waxaa laga yaabaa qof waayeelo haddaan in arto maanta o dhan waxaa ka shaqaynaya oo guraya taasuna diintaaba noo sheegtaba de qofku inuu mataqaana dariiqa oo laga fogeeyo waxaa dhibka ah laga fogeeyo o kale midda kaleo meesha taallaa waxay tahay dadkii hore dadkii meeshaan ku dhashay magac baa loo bixiyay waxa la yihi soomaaliya kuma hadlaan dembigana iyagu ma lahane waxaad moodaa in maaragtay laga gaabiyey in la baro oo aysan mataqaanaa iyagu dembiga aysan lahayn midda aan rabo la dhaqanka bulshada inaan ka hadla waxaa weye horta waxaad bulsho la dhaqantaa war qofku markuu asagu qof yahay buu wax gudbiyaa oo dad wax ku darsadaa ama wax ka soo qaataa laakiin markaad adigu wax xaagiy oo dhan ka tagto inaad macnaha dee la dhaqan tiraahdo waa waxaa inaad qof kale wixiis qaadato waxaan ku sheegayaa waxaa jiray xadiis nabigu sal slam uu ku yidhi kun caaliman ow mucalliman ow mutacalliman ow muciinan falaa takun khaamisan waxaad noqotaa biyo caalim ama waxaad noqotaa macallin ama waxaad noqotaa arday wax ka barta ama waxaad noqotaas af saddexdaas qofkii u kaalmaynayey falaa takun khaamisan war midka sharaad ha noqonin buu yidhi macnaheedu waxaa weeye horta qofku waa inuu inta isfiirsho yidhaahdo
ورمشان أن شغل محام كسوسي هذه أنا قص محام كفاءة إيدي مفهوم إسا بالشدة أنا سيدي أعرف تا مشوس نعيبا بكواري كرتا تدكو إنه مقدان وحاجة ما تقنو حبرشام مقدان أو شقدي مقدان أو ما تقنا الديلا يقص ما يقولي هاي بسكولة دي مقدان أو لا أركب بالشدة سعنا يسألي يا ولاد كان ودن كمركي ما دوم حبيك سكرين لكن دي عدان أم كتر نو أنا حبيك كسي هذا ودن كي dibbe uu noqonaysaa marka aan wax ila taayno dhaqanka bulshadu marka hore bal dhaqankaaga iyo qofka aad tahay fahan iyadoo ku adkayso ka bacdi waxa marka aad kala ku siyaadin ka dhawanaaga ku siyaadi abuu arfaad waxa jira inaad runtii tihiin dad dhalinyaro ah oo si weyn dhaqanka iyo afka iyo suugaanta iyo waxyaabaha badan ee Soomaalida qusaya dad aad u yaqaana tabaan inta aad timaadeen meelo badan baa idin ka marti qaaday xafladaha idin ka yeeray aroosyada idin ka yeeray isimaatina kale iyo dad kale oo farabadan oo Soomaaliya ayaa la idin ku marti qaaday oo la idin ka yeeray maxay idin ku yaabnaa oo aad kala kulanteen oo aad jecelan lahayd maanta inaad dadweynaha la qaybsatid waxaan tagay aroos maalin dhaweyd aad u qurux badnaa runtii qaabkii wanaagsanaa ee aan ku arki jiray waddankii ama siyaabaha fiicnaa ee nalooga soo sheekeyn jiray ee ahayd sidii macnaheedu lagu aroosahay oo dad baa soo geed fadhiistay way yimaadeen laba qoys baa kulmay way isu tageen gabadhii qoyska laga doonayay iyo wiilkii ma garanaysay gabadha doonayay qoyskiisii yaa isu yimid waa la isweydiistay waa la isgacan qaaday meherkii iyo siintiiba waa la isugu daray si qurux badan baa u dhacday laakiin aad baan ugu faraxsanahay runtii qoyska waa soo kordhay ma garanaysaa quruxda badan laakiin waxa ay gubtay oo ay dhibtay ayadoo meesha dadka soo xaadiray meesha soo istaagay ee ma garanaysaa kasoo qayb galay ahaayeen dad Soomaali ah Soomaali ahaayeen oo qoyska iskursanayeen ahaayeen laba qoys oo Soomaali ah yaa waxay noqotay in daadihii arooska uu laba luuqadood ku hadlo luuqada uu ku hadlayo ee kale waxay ahayd Ingiriis sababta maxaa weeye dhalinyaradii kasoo qayb gashay quruxda badnayd ee labisnayd afka Soomaaliga ma yaqaanaan oo ma fahmayaan way arkayaan meesha laba makrofoon la istaagay oo waxay qaarba wax yar ka fahmayaan waxay garanayaan in muuqaalka kor way garanayaan sawirka guud way haystaan in gabadh meesha lagu bixiyay oo aroos ka dhacay laakiin waxa uu ninkani sheegayo ma ayna fahmin marka waxa lagu khasbanaaday in luqad labaad loo isticmaalo in Soomaaligii fadhiyay Soomaaligiisi loogu turjumo luqad ka sii shisheysa oo asagu u salahay marka runtii waa khasaaro la dhigi karo de waa khasaaro aad u lahaad weyn la dhigi karo weeyaan waa run qofka noocaas waxaa la rabaa barito inuu asagu hawadiyo jiritaankiisa dalkiisa dadkiisa jinsiyadiisa iyo asaga ma garanaysaa taariikhdiisa dhaqankiisa iyo hidihiisa ba qofkii hormarin lahaa waa qofka dhalinyarada ee hadda soo kacahaya ilmaha soo dhashay waa inuu ku dhasho waa suur walaalkii u sheegay dhaqankeenu waa dhaqan laga soo xulay diinta islaamka weeyaan waa run suuriyada iyo magarnaysaa iyo magangelyada iyo siyaabaha quruxda badan in ku amaananahay wax isasiinta deeqsinimada waxaas oo dhan diinta laga soo naqliyay oo laga soo guuriyay alxamdulillahi rabbil caalamiin inaan haysano dhaqan ku siyaabaha xooga ay dadku dhaliilaan waa dhaqankii qaabkii hanaankii labisashada soomaalida hore ay u labisan jirtay ee qarqarka banaana iyo timihii qaawanaa hadda ayadiyo kasii qurux badan baa joogto oo intii gabadhii la dado ay haddana sidii u labisanaysa weeyaan alxamdulillahi rabbil caalamiin marka dadka noocaas ay kasoo qayb galay in luuqad labaad oo shisheeye loogu turjumo oo weliba luuqada ayagu lahaayeen laga soo turjumo oo toodii ma garanaysaa intii laga soo turjumo mid ayna lahayn lagu turjumay khasaar aanu arkaa anagu marka runtii intii ka badnayna saaxiibkii baa sheegay marka waa saasan dhihi karaa inay luuqad la ilaaliyay inay wanaagsan tahay dabcan waalidiinta ayaa mas-uul ka ah in afka aan ayna barin ubadkooda maxaa yeelay waa mas-uuliyadda waalidka saaran haddaba anagoo arrimahaas og oo dhibaatooyinkaas faraha badan dhinaca qoysaska ay ka imaanayaan maxaad ugu talagasheen barnaamijkan aad leedihiin joogto ayuu noqon doonaa oo dadka ayaan ku toojiyinaynaa isla markaasna ugu soo gudbinaynaa dhaqanka iyo suugaanta iyo waxyaaba badan qoysaska waxaad ugu talagasheen abwaan mahad feyte ma jirta bismillah horta qoyska waxaan samayn doonaa barnaamijka haddii lahayd maguu ballaaran doonaa qoyskii markuu gaarayo waa barnaamijku markuu ballaarto weeye laakiin dadku waxay fahmayaan s y l 13 wiil bay ahayd gubays bayna daldan ka kiciyeen dad doona caawiya ha jireen isku daygu waa muhiim horta qofku inuu isagu mar wax isku dayo wax la yimaado everti la yimaado macnaha dadaal la yimaado wax badan buu bedeli karaya
على غياب ضد بني مركب برنامج كان بلعب إنه كان إنه أركان وإحنا معنا بنسوسي هذيني لكن واحد أركي دون تامركو عبارة سعودا ضد بور أو متغنى كوسابود قرية أما هو صبيرين على أركتو قفنا ما تشعل بلوغة قف كستاب وحش عليها يقا دحلا يا يمتغنى قوشة قويسسك أو كلا هرتو كلا واحد كهل دونا مانسوي بنك كهل دونا قويس كهل دونا شو كوين باتشري دونا قويس كلا كهل دونا أنا وش كير باتشري هاتو كور عن قلو وش كي وحن يري وحش وش كيستي ويليا جبر صومالية ويل كوي حكو سكراي جوري جبر دونا واحد كوي سكرت جوري كلا وحلا جاب واحد تاني سيسكو مقالة شوين وحلا جاب إنا يسون ويل كوي أرك تشري هو يديس أو كلا جشغل جوري قبسطة أضيفوا مقالة إسكادو جبر دونا واحد أرك تشري أبهد أو هو يدي لشقي أو هو متغنى لشقي وكذي يحكي لشقي مركل إيش لشقيستي لقى محلين نلا أبغ يدي بدر يصير هيركم مسؤولين ده عندهم من لقى محلين مارين كسؤال سريع حابين كستي وحاوي برنامج كلا هذا وحلقة يا أبا إبرو ويكن كستي إن متغنى شوب من اللي سكأ هذا مارين كده بقول سعروسي وحدا عضي ويلكي شنطة الصبح نمر شغلة هاي وحوس لها ده قبل ده دي وكارك عضي ملها حبي قوسي ديارس مركو كعيب محمد ديار سنبا ويسكب حي شغلة بيسكأ هذي مركو صلاة بتوي وقت ساعات الصبح يا مركو أنا كلك عيتي متغنى هذا كودي دور ربو بينتو عضي بيتري قلبي هذا نسوك عيه هذا صوص سبوي وحنا صمر adugu iska dul qaaday maal iyo laba dul qaaday maal dadka ku yeenaa kale adaa reerkan hooyo ah inuu xukri suuwi ruuxas ma jiraan baytir adaa hooyo ah arale hada luqada kara leh hada adaa reerkan hooyo ah abdullahi sheekh ahmed arafat iyo mahad feete laba abwaan oo aad dhalinyaro u ah aad iyo aad baad ugu maasantii waqtiga qaaliga ah barnaamijka soo gudbin doontaana oo dadweynaha jicishin ee la qaybsataan uga faa'iideysan loo fadhiye waa in suugeynaaye بل هاتوا برهانكم يعني لأن آدي أدب دقوما سنتي نقطي نقالي مدنيا السلام عليكم ورحمة الله هذا مدن الله وتهي داودي هالكنا مقالك الصومالي دواني قام محمد داير حسن قبل قبلينا وحن إنك قتينا أنا جي لبذ أبوهن وبتكينا في الصومالي كل هذا